محينو كوغان كرنا شخصيات كدن بيهي بنام بحا كدع اي مغالة بورمي اي لوغس اوهر كيدو هشيس كا اقونسي اي توبية ايو سومالي لان دحمال سلسلة دا اسكو حولان اي اوهو غاميوه اوغاس عبد الرشيد اوغاس دودي ايا دون ايا اي حلكن كفلو يان غرشيال حاليسا حلوفة دا تنقو نيو قوصد كا اهي قاركود نا اي هين داود ميركا ايا كس اوهر كيدا طلابة كستا او اي قاتو حكومة دا سومالي لان دينا عكالانا دقمدا سيلع ايا واحا كدعاي بنام بحيو لغو تاقير ايو هشيس كان تاريخيقا اه ايا قونسيقا سومالي لان كوهي ليسو وربحين تينن ايا ينكسو كوبينا شخصيات كا سومالي لان كسو هرشيدا ايو قرشياش حاليستا ايا كوها ولينيهن محمد حسين ميداني ايو محمد عبيب او كاترسان قولاها وكيل لدى ايا سومالي لان أحمد مومي سيد إيو عبدي عسمان ديقوينو أو يقونا حكومة دا مدحوين بيحي كاتر سناها سياشي حلقة هورا لوغا قاضي إيو حبنا كاري أو هقامين إيو غاسكا قود بيلاها سمرون أياكو هاولان قرشيال حاليسكو أجريتان كجمورية دا سومالي لان وانا شخصيات كدن بيي أبابل كيو إسكو دربريتك بنام بحا لوغا سوهر كيدو هشيسكا أقونسيقا إيكاد عاي مغالة دا بورامي هدبا سلسلة دطن وچيت كا ايلا ذا هاي يدا او شخصيات كالينا اي كمديه نمحويه هوري وحا يو تاقيريين ان دي كده سيلع اتوبية لغوريش يو تاسي او اي مالقشة طوحنا اي كدعويهين ان ديگان كود لغا هور تاقين يحي مالقشيق عالميقا اهي سيدا او كالي هورو مرادا ديگان مدا كالي اي قلبيت كا سومالي لان كهانا قاضي هسي يشي حدا او هشيس اي حكومة دا سومالي لان تاريخي يلقى شي دولة دا ايتوبية وحا اي كسو هرشيس جن نمان بتلابو ينك اي قاطي هدا با وچيت كود او مهرو مرضون با او وحا اي ودانين ايان شعب كديگان كاسي مسيهن دي سيال كلي ايان ميشا كوچره وحا جلد درين حوغن او اي دولة دا سومالي يخصو قاطي ديگان مدا سومالي لان يفرقلين اي ون او اي وقت كان حادر كا اكو هايصو كواسي او اي كوبيحين اي صلعاقيه وقو بدناسي دا او كلنا كوصا ميساتي حلوفة براها بلشادة اه او سيحو قن او باهين اياه اما او بومبونين اياه وراركا وحبكا مجرانكا اه اللوغة سوهر جيدو عالانكا التوحيد كالي ايو سيدا وقالي سوه ديماها سومالي لان اي مدحا بنانا ادونكا اوضا مناه او وقت كان حادركا اي سلاقراي شخصيات تراير او كسوهر جيدة جريتانكا جموريا دا سومالي لان سيدا وقالي نقاب سياسي احانا وحو ترسانا اياه ايا waxa loo adeegsanaya iska horkeenka iyo isku dirka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo loo soo dhexmarayo shakhsiyaadka kan ka soo horjeeda jiritaanka iyo mudnimada jamhuuriyadda Soomaaliland wastoodii oo hore ay Soomaaliland irgooyin ugu dirtay ayaa tabashadiisa la garan waayay waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo iyadoo ergadaasi ay deegaankiisa ka soo jeeday ayay faran maran kala soo noqotay waxana ay xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaaminaya xilligaas ku tala gashay in la xalliyo ugaaska tabashadiisa sida oo kalena uu yimaado deegaamadiisa ugaaskan oo dhowrkii sanadood ee ugu dambeeyay dabad meerka ahaa deegaankaasi sida oo kalena siyaasadda si weyn ugu dhexmilmay ayaa waqtigan haadirka waxa uu xiriir hoose la leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada qaar kamida iyo siyaasiyiin xilka hore looga ciiriyay oo ku guuleysan waayay shaqooyinkii loo igmaray kuwaasi oo iyagu kursiga uu la shaqeeyay iyo hadba meesha xilku yaallo hase yeeshee aanu danayn in shacabka gobolka awdal oo ah dad horumar iyo aqoon waqtigan haadirka ah kula tartamaya Soomaaliland inteeda kale halkanina waxa ay hooyo u tahay calanka tawxiid kale iyo midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland taasina waxa ay cadeynaysa in aanay deegaankani marnaba ka hor iman karin wadajirka shacabka iyo sida oo kale madaxbannaanida Soomaaliland xaqiiqada deegaan ahaaneed ee halkan taala ayaa ah in aan la dooran karin wadanka laga mid noqonaayo hase yeeshee la dooran karo sida loo noolaanayo waana runta ay fahansan yihiin dadka reer awdal ee waqtigan xaadirka ah aanay waxba uga qaadayn duufaanada siyaasadeed iyo colaadeed ee la doonayo gobolka kan inay ka bilaabmaan Soomaaliland oo arrintaasi maanka ku haysa ayaa joojisay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday iyadoo lagu guuleystay in barnaamijaxaasi uu si nabadgelyo ah ku soo gabagabeeyo sida oo kale ciidamada booliska ee gobolkaasi aanay wax talaabo qaadin ujeedkii ay lahaayeen ayaana fashilmay xulufada tani maadaama ay doonayeen in isku dhacyo dhex maraan ciidanka booliska iyo sida oo kale dadka shacabka si uu ugu hirgalo hadafka ay leeyihiin oo ah in gobolka kan ay ka bilaabmaan isku dhacyo colaadeed oo Soomaaliland iyo dadka deegaanka u dhaxaya ila wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal helayso ayaana sheegaya in dhaqaalihii ugu badnaa ay waqtigan xaadirka ah Soomaaliya halkaasi ku bixinayso sidii ay isaga horkeeni lahayd dadka deegaanka iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay iyagu dhisteen waxaana loo soo dhexmaraya shakhsiyaadka aynu hore u soo sheegnay kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah iyagu ka soo horjeeda midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland
magaalada Saylacna waxa ka dhacay banaanba xoogan kaasi oo lagu taageerayo heshiiska aqoonsi ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya ay wada galeen tanina waxa ay ku muujinaysaa dadka reer awdal inay iyagu Soomaaliland isteen sida oo kalena aan cidina uga faradhu dhubnay